بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما أنا سحبتكم إحنا تنا يوتيوب كأي قانون كرر السؤال نكدمي. إن وحنا نقول تشرنا برشة ما هذا فيسكس كا إن فصل كا أفراد وكسر سلك عرهان جبت الكلابات إلوي قانا ويف إموشن نقول تشرنا. إن تنا كا عشرة كلا سؤال تام قانون كرر السؤال نكدمي. عشرة كوا حدين سوق تبني أنا جوا سحبت وهاب عبد محمد. maanta waxaan qaadaynaa insha Allah in 10 ka in gam race ayaan qaadaynaa page ka 43 qor waxaan u soo qaadanay in 10 ka hadlay electromagnetic waves ka in maanta wuxuu ku bilaaban doonaa insha Allah 10 kana in gam race ayuu ku bilaabanayaa page ka 43 in gam race of a short wavelength gam race ka waxay leedahay hirbaaca ugu yar and transfer the most energy of all waves in electromagnetic spectrum. Waana midda ugu tamarta badan marka loo fiiriyo shayada ku soconayo ama ku baahayo qaabka loo yaqaano electromagnetic spectrumka. Waa midda ugu tamarta badan laakiin waa midda ugu hirbaaca yar marka loo fiiriyo. Waxa laga hadlayna waxay tahay waa gamma rays. This means tan macnaheedu waxay tahay they can be harmful. They can be harmful to living cells. Waxay dhibaato badan u geysan kartaa unugyada nool. Sidoo kale gamma rays waxay leedahay use oo isticmaal ay leedahay. Gamma rays are used waxaa loo isticmaalaa to kill in lagu dilo cancer, cancerka, cancer cells oo unugyada cancerka oo ama reduce in lagu yareeyo the size cabirka of a trauma ee burada. Marka burada qofka ka soo baxdo waxyaabaha lagu yareeyo waxaa loo yaqaanaa gamma ayadoo la isticmaalayo qaybta loo yaqaano radiotherapy la isticmaalayo marka. However, si kastoo ahaataba radiation dose qiyaasta radiationka badashada qiyaaska radiationka oo loo isticmaalo waxaa loo isticmaalayaa single treatment daaweynta markaas gaarka ah is usually low ama markaas hoose. In a comparison marka la isku barbardhigo with the level background of the radiation backgroundiga dambe ay leedahay backgroundiga dambe ay yeelan karto radiationka waa mid kaas yar marka lagu sameeyo comparisonka dosage-ka single-ka ah oo loo yaqaan single treatment-iga ama daaweynta kaliya ah marka loo fiiriyo the radiation dose is measuring radiation dose sidoo kale waxaa loo isticmaalaa halbeegyo halbeegyadaas waxay kala yihiin Siverti oo loo soo gaabiyo SV iyo sidoo kale millisievertis oo loo soo gaabiyo MSV labadaas halbeega lagu cabiri karaa marka la fiirinayo radiation dose-ka. Gamma rays are also used sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa in medical imaging in sawir ahaan lagu soo muujiyo xarumaha caafimaadka. Sidoo kale waxaa jira curiika fal ah kaasoo loo yaqaano technetium 99M is radioactive tracer waa curiye kahfal ah. Gamma camera produce movement images that shows how organisms are function. Sidoo kale kamerada gamma waxay soo saaraysaa dhaqaaqa sawirada kuwaasoo sameynaya dhaqaaqid ama socod jirka bini'aadamka ama shaqada jirka xubnaha ay qabanayaan. curiyaha loo yaqaano technetium 99M kaas wuxuu leeyahay half-life noloshiisa wuxuu leeyahay half-life 6 saac kadibba bar ayaa markaasi baabi'is mise dhimanayso. Taas marka waxaa loo joodaa the average of the time it's taken for the half the nucleus present to decay. Half-life kasta oo marka la gaaro 6 hours kastaba half ka mid ah inay buuda baabaado mise buuda ay noqoto mid decayed ah oo markaas lunta of a 6 hours waa 6 saac kadib. Sidaas darteed it stay in the body long enough to for a diagnosis. Jirka waxay ku jiri kartaa waqti badan oo dheer taasoo lagu sameynayo baaritaan diagnosis ah but laakiin not long enough to cause a lasting damage to cells. Laakiin tiradaas badan oo jirka ku harayso wax saameyn kuma keenan karto unugyada. Note like waxaa ogaataa the gamma rays are generated in gamma rays ka uu dhaliyo ama uu soo saaro wax loo yaqaano nuclear radiations falgal budeedyada. Marka qaybtan hadii aad fahantay waan filayaa. Note like waxaa ogaataa that the gamma rays are generated in a nuclear reactions
جام ريس كا وحلو استعماله إن لغو سارو نوكلير راديشن اسكا أما فالقلبودية تيادا يلو استعماليا قيبت بي وحان قادين وحلو يقان إكس راي أو راجتا إكس راي راجتا دا باسترو وحيصور نحمرتا صفت توشوس نوداش الحسن إن إباردي وجير كميدا بد لكن will be absorbed by the pons waxaanuugayo lafaha x-ray images sawirada soo saaray x-rayga amraagtada can be used waxa loo isticmaali karaa to check in lagu hubiyo broken pons lafaha jabay x-rays are also used oo kale waxa loo isticmaalaa computerized tomography in loo isticmaalo computer ahaan taas oo loo yaqaan scan iskana uu saaro kale Multiple images sawirada badan are taken ay soo qaadayso to the many different angles xaglaha kala duwan ee jirka mid ah to build up details a picture is also saarto faahfaahin badan oo sawira ah of inside patient body gudaha jirka bukaanka ay soo saaraysa marka In addition intaas waxaa dheer to medical imaging sawiradan marka lagu ogaanayo qofka for diagnosis ee laboratory lagu sameeyo x-rays are used waxaa loo isticmaalaa sidoo kale and radiotherapy to treat cancer si kansarka loo daweeyo ayaa waxa loo isticmaalaa wax loo yaqaan radiotherapy loo isticmaalaa marka qaybta x-rayna faantina waa filaya halkan waxa ku qoran waa sawir sawirkan wuxuu na tusinayaa sida x-rayga masraajtada ay u soo saareysa lafta jabtay hada laftan way jaban tahay marka x-ray masraajta la saarna qaabkaas ay u soo muuqanaysa lafihii jabay ama lafti jabtay oo kale waa page-ka 43 maadada physics-ka fasalka form 4 chapter-ka 2aad ee loo yaqaan wave motion ayaan ku jirnaa 10kan waxaan idin soo gudbinayo anigoo ah Usay Cabdiwahab hadafkaygu waxa uu yahay inaan caawiyo ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan node la ku hawaata daada x-ray raagtada are high frequency in the cat kedu badan yahay and wave frequency wave is in hirba in hirka cat kedu badan yahay that have a great penetrating power ay soo saaris awood haddi aad u badan ah are used extensively waxa si balaar loo isticmaalaa in medical xarumaha caafimaadka manufacturing applications ee shayada wax soo saaraba waa loo isticmaalaa x-rayga like aad waxa ugu badan medical xarumaha caafimaadka ayaa x-rayga amraagtada loo isticmaalaa insha Allah 10 xig waxaan ku qaadan doonaa qaybta loo yaqaan comparing gamma rays and x-ray isbarriig lagu sameynayo gamma rays ka iyo sidoo kale x-ray-ga aan ku qaadan doonaa xisadan qaybteeda xigta assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh